duwan ay Soomaaliyaan iyo shirkada dekedaha maamusha dalkaasi Itoobiya ay wada galeen heshiis maalgasho oo 3 goosood oo la xiriira dekedda Berbera ayaa waxa maanta golaha wakiilada Soomaaliland fadhigoodii hor yimid xubnihii wasiirada ahaa iyo masuuliyiinta kala duwan ee soo saaray heshiiskaasi si ay faahfaahin uga bixiyaan xildhibaanada hortooda heshiiskaasi waxyaabuhu taabanayo ugu horreyntiina wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiskaasi waxa dhawaan ku tagteen socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo waftiya imisa ahaydeen waxa uu ka koobnaa 7 qof 4 wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda wasiirka maaliyadda wasiirka qorsheynta wasiirka maalgashiga waxaana weheliyay maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zone-ka iyo faraxo ka socota madaxtooyada waxa kale oo na weheliyay 3 lawyer oo shirkadda la yiraahdo Siemens & Siemens oo arrinkan muddo badan nagala shaqeynaysay ka socday su-aasha kale yaa la kulanteen intii halka ay joogteen waxaanu la kulannay laba wafdi wafdi ka socda dalka Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo lawyer kulankaas halkee buu ka dhacay kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai muxuu ahaa ujeedada kulanku waa maxay ujeedadaanu ka lahay ujeedada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis maxay kala ahayn labada heshiis waxay kala ahayn heshiis 3 geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yiraahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Kalabadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesood ah oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zone-ka oo ay kala saxeexdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weyn. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee 3 geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah sidee baa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaga iyo Itoobiya iyo DP World innaga dhexaysa waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan 90% waxaa leh shirkadda DP World 30% Somaliland 90% Itoobiyaale dalka Itoobiyaale haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland maxaynu uga baahanahay Itoobiya Itoobiya waxaynu uga baahanahay laba shay mid waxa weeye waa maalgashi midna waxa weeye waa macmiil weyn xagga maalgashiga waxay Itoobiya maal gashanaysaa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayay fidinta iyo ballaarinta dekedda oo ahaa 424 milyan taamcelyadu waxa weeye waxay maal gashanayaan qadar gaaraya qiyaastii ilaa $80 milyan maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka waxaynu uga baahanay waqtigan xaadirka innakiyo Itoobiya ganacsi bay naga dhexeeya ganacsigaas oo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sida badan wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibirka iyo khudradda intaaba isugu jira innaka wax yar bay naga tagaa marka adeeg baynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Itoobiya marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena naga dhexeeya ayaynu u baahan inu adeeg inaan ka iibino Itoobiya miyay dekedda inala maamulaysaa maya dekedda waxaa maamulaysaa shirkadda maamulaysaa iyo shirkadda saamiyo bay ku leeyihiin geestooduna xildhibaanada kala duwan ee golahaasi ku sugnaa ayaa su'aalo kala duwan oo heshiiskaasi la xiriira in xildhibaanada qaarkood tilmaameen in golaha wali la hor keenin heshiiskii dhammaystirnaa iyagoo su'aalahan weydiinayna waxa ay yidhaahdeen markii aad halkan ka hadlaysay berigii arrintan DP way la gelayay
waxaad afkaaga ka tidhi Prison Bliss ma noqon tahay sanad heshiiska u dambeeya imika hadda Prison Bliss-ka waxa ku qoraa 56% Ethiopia hamta dib u ila 65% iyo 85% Somaliland imika raas xeero khalaf ya awoodidiisa inay wax ka bedeshaan ilaa baarlamaan baasixiyay hadii aydan baarlamaanka dib ugu soo celin ya awoodidiisa inay wax ka bedeshaan sheerkaas baarlamaanka baasixiyay ee base-kiisu waa 65-35 ka markii uu soo dhamaaday kalfadhigani waxa arintaasi ka hadlay kana biyadiiday heshiiskani xulibaana kala duwan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo dhaliilaysuuna u jeediyay xukuumadda Soomaaliland waxaanay tilmaameen in doonayay inay ku wadiyo waxa weey mudan gudoomiye mudan wasiir waxaad sheegtay oo ku celcelisay in badan in aad ogoshahay sharciiga in la keeno golaha hadii uu sharciigu dhigayo moogtahay golaha oo hor fadhiday inuu yahay golihii sharci dejinta qaranka cid ka doonaysa ee sharciiga kula keenay yihiin sharci dejiyashii uu qarankani lahaa horaad u sheegtay inuu yahay heerkani memorandum of understanding qabiyo uu yahay marka la asixiyana aad horkeeni doonto golaha waa laga rabaa golihii sharciiga ku weydiinaya adigu buddigaadu waa hay'ad xukuumadii hore iyo xukuumadanba labadaba heshiiska DPWL iyo Somaliland sidaa daraadeed waayo ciidaad isaga riixaysa ciidaad isaga riixaysa waayo inay keento heerkaasi ama heshiiskaasi golaha inay horkeento hadii heshiis ama qashaan heshiis la heshiiyey ama qashaan heshiis waxa weeye heshiis labada gruub ee heshiiyey asxaaxeen kaasa heshiisa wixii loo keenay barigii hore anagu ansixinay si kastaba aan waan saxinay waa la ogaasi lagu saxiyay wuxuu waraaq aan saxeexba lahayn waraaq saxeexan oo lagu heshiiyay oo shirkadda DPWL gashay iyo mareek iyo Ethiopia iyo Somaliland ay gashay oo saxiix ku yaalo taas ayaa heshiis la yidhaahdaa golaha taas uu doonaya taas laga wareereeyay madmadow baa ku jira waxaan garanayn baa ku jira wax la qarinaya ku jira waxaan dadka iyo golaha in la tuso al raali laga hayn baa ku jira taas dadka duta weeyay Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.